horta waxaan idin weydiinaa ma jirtaa lacag 11 milyan 11.5 milyan ah oo loogu talagalay in lagu dhiso ama lagu hormariyo institute caafimaadka maadka caafimaadka hadii ay jirto maxaa hortaagan in lacagahaas lagu fuliyo lagu hormariyo iyo sistemka maaliyadda ee maxaa ladhahay wasaaradda caafimaadka maxaa hortaagan waxaana ognahay inay lacagtaas ku jirto dhamac caafimaad marka maxaa caqabadaha lacagtaas hortaagan waana institute-ka waana ognahay muhiimadda u leedahay maadkaas iyo waxa uu qaban lahaa saan u wada ognahay sidoo kale waxaa jirto in sanadkii hore haddana uu sheegay projecta manager-ka ay lacag yar aad dalabteen maxaa sababay idinku lacagtaas mashruuc loogu talagalay sanad kasta lacag badan la dalban karo ma capacity-giina yar ma lacagtaanan micnaha adan maxaa sababta maxay tahay micnaha macquul ma ahan in 2021 mashaariic soo bilaabatay ilaa hadda la dhaha lacag yar laga isticmaalaa waxaa yar maxaa ladhahay jawaabtan ugu yar micnaha jawaab ma noqonayso almost 3 years lacag loogu talagalay in wax yar laga isticmaalo marka iyadana waa taas lacag yaraa dalbateen waahay sanad kasta lacag yar u dalbataan maxaa caqabada idin hortaagan idinku wax badan lagu talagalay wax badanna qaban kartaan miisaaniyadiina waa la ansixiyey dib u eegisna laguma samayn sanadkan laano 19 million ama 19 million oo dheeraada markaad codsanaysaan waxay waajibinaysaa in dib u eegis lagu sameeyo budgetka laano budgetku waa qaanuun uu baarlamaanku dejiyo waqtina ma haysana hadda dib loogu noqonayo waxaanad codsanaysaan in layna siiyo 19 million dollar siday suurtagal idinku noqonaysaa lacag aan budgetka ku jirin oon laydin ogolaanin inaad ku xisaabtantaan sanadkan wasaaradda maaliyadda oo aan la kulanay bishii lasoo dhaafay horaanteedii waxay noo sheegtay in world banki uu fududeeyey proceska qarash bixinta halkii awl ay ahaa jirtay in loo baahdo wax kasta in no objection later in loo raadiyo hadda in la joojiyey oo kharashka toos loo dalbada la galo kabacdina ay maal arrintaas projectigan ma saameyn miya ma u fududeen miya processka waxbixinta mise waa caqabad si gaara projecti si guud inay world banki u qaateen siyaasadaasi noo sheegeen taasoo qodob hanaanka kale annaga wax nagu xiran wey hadda recruitment processku waa kasoo baxdeen waxay soo qaadataba laakiin arrinta ah marka kharash bixinta inaad dhexdiina iska aragtaan maxaa weye specifical wasaaradda maxaa quseeya oo lankaga baahan yahay inaad xalisaan maxaa u baahan tihiin annaga our support wasaaradda maaliyadda hadday tahay iyo hay-adaha kale quseyso bixinta kharashaadka si loo fududeeyo sababto ay tahay timeline-ka mashruuca uu ku dhacayo waa waqti hal sana ah hadda ka yar aynay dhiman wuxuu dhacayaa may sooma 2025 waa less than 1 year su-aalaha aan ka bilaabo xildhibaane cabduqaadir wuxuuna weydiiyey specifically mashruuca damal caafimaad wax la xiriiro oo in maaragtay fundiska ku jiro maxaa looga faa'iideysan waayey mashruuca wuxuu ka kooban yahay 4 component lacagta loogu talagala mashruuca 75% saan sheegnay adeeg bixin aadeysa oo hay-adahaas aan maaragtay contract siin ay aadeysa waxaa soo haray waxay isugu jiraan fundis loogu talagalay in mashruuca dadka maamulaayo ay maaragtay u noqdaan mushaaraadka iyo maaragtay howlahooda inta soo hartana wasaaradda in capacity-geeda ama karaankeeda lagu dhiso si guud mashruucan bilaabashadiisa daha ku yimi ayaa waxaan dhanna saameeyey si la mid ah sida hadda looga faa'iideysanaya adeega ayaa si tartiib tartiib asina waxaa looga faa'iideysanaya wax allaale wixii loogu talagalay hadday ahaan lahayd dhismaha capacity-ga wasaaradda hadday ahaan lahayd
maaragtay ballaarinta unitka maamulaya federaal kaliya ma ahayd istiidyadu maanta waxay leeyihiin waxa loo yaqaan PMTs project management teams oo ka kooban maaragtay ilaa 5 qofood dhammaan waxaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen shuruudaha mashruuca laga rabay inuu maaragtay maalgeliyo marka si la mid ah sida federaalku u ballaarinayo ayaan istiidyadan ugu ballaarin marka waxa muuqdo waa laga qabta arrintaas lacagtana specifically kuma socon macahadka caafimaadka si guud wasaaradda caafimaadka ayay ku socotay wasaaradda caafimaadka qaybaheedoo dhan hadday ahaan lahayd macahadka caafimaadka hadduu ahaan lahaa macahadka mihlalayaasha caafimaadka hadduu ahaan lahaa macahadka tayada dawada control kulligoodna mashruuca wuu taageeray wuxuu taageeray in la howlgeliyo mihlalayaasha caafimaadka wuxuu taageeray in la howlgeliyo hay-adda maaraynta dawada wuxuu taageeray in maaragtay waaxyaha wasaaradda capacitygooda dib loo dhiso hadday ahaan lahayd qaybta maamulka maaliyadda iyo iibka iyo saadka marka wax la taabo karo waa laga qabto waxna waa noo dhiman yihiin arrintaas marka gaabis oo hadda la sheegi karo meeshaas ma jiro lama wada isticmaalay laakiin waxbaa laga isticmaalay ma fahm bersenti cayiman hadda maan sheegi laakiin si xisaaba usoo gudbi karna isoo qoraal ah soo documents ah meelaha aan hadda so far uga faa'iidaysan waxaa ka mid a dhismaha ballaarinta qaybta xogta maamulka caafimaadka ama waxa loo yaqaan HMIS teamka waxaa ka mid a inaan ku howlgelin qayb loogu talagalay in ay taageerto privateka oo loo yaqaano public private partnership waxaa ka mid a inaan ku howlgelin qayb loo yaqaano health financing ama qayb laga rabo inay taageerto maalgelinta caafimaadka iyo guud ahaan in maaragta sectorka caafimaadka sidii loogu heli lahay maaragta maalgelin ku filan qayb ka shaqeyn waxaasoo dhan marka waa capacity-ga ama waaxihii wasaaradda ama qaybaheedii oo la dib loo dhisay marka lacagtaas specifically keliya kuma koobnayn hal waax guud ahaan wasaaradda oo ay ku jiraan istiidyada maamulada iyo waxaas ay ahay marka si habsami leh u socotaa waxaan aaminsanahay gaabis waa jira laakiin intuu la egyahay marka loo fiiriyo mashruuca muddada oo bilowday iyo hadda ma wax hadda caqabad weyn ah oo la sheegi kara meesha ma yaala waxaan kaloo rabaa maxaa u dalbateenaa tiri wax yar annaga wax yar ma dalban 44 million aan dalbannay 25 million aan la siiyey 19 million aan weli aan raadinaynaa marka arrintaas eed kuma lihin wasiirka cadiyey mashaariicda off budget macnaha mid walbo lacagta la yaboohay iyo markuu mashruuca dhammaanayo lacagta aan helayna isma leh sidoodaba yaboohay ku yimaadaan yaboohane wuxuu ku xiran yahay sida looga faa'iidaysto for example mashruuca gavi oo maanta noo approve garaysan wuxuuna siiyey 63 million that means 63 million ee dowladda maanta u approve garaysan 5 sano kadib macnaheedu maa 63 million inaan wada helin waxaa laga yaabaa inaan wada helno inaan wax dheeri helno inaan ka yar helno marka maadaama yaboho ah yani amount go-an ama xad go-an maanta aan sheeg ama ah marka arrintaas saasa uu gudba laakiin haddii shuruudahana laga rabo aan la nimaano oo uu kusoo wareegay khasnada dowladda wax cayamanaan sheegi karnaa markaas arrintaas waa maxaa caqabadood haystaan dhahan caqabaduhu waa ballaaran yihiin haddaan dhahan off budget mashaariicda maxaa idin ka haysta aaday u ballaaran yihiin arrintaas marka waxaan isleenahay ya siyaasad guud ma fahm su-aasha ugu muhiimsan oo xildhibaanka isna weydiiyey see rabtaan inaad ku heshaan lacag aan miisaaniyadda ku jirin hadda caqabadan haystay kamid tahay lacagta wasaaradda maaliyadda markaan supplementary budgetka weydiinay culeysay maaragtay kala kulantay inay lacagtaas ciyoo keen ilaa haddana waxaa waaye culeyskaas waana haystaa laakiin waxaan isleenahay alternatives oo lagu dhex shaqaynayo with the approved budget in la heli karo si farsamo ah waxaa laga shaqaynoona hadda taas waaye ee wax ka baxsan maxaa yeelay miisaaniyadda la approve gareeyey macnaheedu ma ah actual expenditureka sanadka markuu dhammaado lasoo xisaab celi doono waa qiyaasti marka qiyaastaas wixii ku jiro laga faa'iidaysan waayo inaan ka faa'iidaysano suuragalnimada ahaa jirto iyadana waa ka shaqaynoona arrinta payment processka iyo maxay qaataa arrintaas culays oo bankiga
بروسيسيديسا واجري مشاريع بدن او دلك كفوليسن وهيستي وانا كمنا مشاريع دقار بروسيس وحجر او بنغي او غلاد او بوست ريفيو او لو غلاد مشاريع دو ان استعمالان انا مشاريع دين حد ايان سي ناركت ليميتد اماونتس ام بلاون ان كويرجلين انا وتجابينين لكن سيده جود ولي وحان مرنا جيدك عادي اها بري ريفيو بروسيس كاها كاسن وجد او ماركت ستيك هولدرز بدن له ما فهمت ماركي وحو قاطا ماركت ان كبده انت وانا لو اقول يحي لكن ولي ما انا سكوبك نورم بلار ارنت او بيمن بروسيس كا وزاره عافماتك اي وزاره ماليه رول سكود وعد يحي هذا عليس كما جرو او ما انت عقبدا نغ هيستو ما مالي قديقة إنه مارك أنت نوي إرنا ويديو صوفا مشروع عن وحي الحريري وحاس سؤالنا وقفلنا إنه وحنا دلبنان استعمال وح كلنا دلبنان إنه عقبات وين جير المركة أنت هسا جواب وقفلنا سلاح مركة قديقة ما حد كرب تاني إنه كت هاجر مشروع عن مركة اتم هذا وحاس سلاح وح بدن وعقبنا لكن وح بدن وكل قديقة نجت هاجر كرو أيات جرو عقبات ونحسته ويكمل تاي إن ميزانية ماركت دولة غفر من فانك وان اوغو تلقلنا ان ماركت كو تاقيرنو اسبتال لدي وليس انو نغا حيستو ان ماركت سيقود اديك بحنت عافماتك ما القلينتو اللو اوغو تلقلنا كا ايماني سي دولة دي قابس اما هوس اني هوسيسو مارك اللو ايغو وحالا اسكربو ماركت مارك قدقو رول وينو كا قبكرا عرنتاس بشار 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 شركه اسغارسينتا سومتل او سوكر ديساي اديغا كافيه بلاس كاسو اتكيلي كرتيد نص دولار الا يكونتن دولار هدبا مع عميل كشوبا نص دولار او هل هل دبيع شن جي بي او اي لا سوتو تضباتن دقيقه يكونتن فرين قراله كشوبا هل دولار او هل 3 جي بي او اي لا سوتو بقولي افرتن دقيقه يكونتن فرين قراله سدو كلام مع عميل كشوبا 2 دولار او هل 6 جي بي او اي لا سوتو 288 دقيقه اي بقول فرين قراله كشوبا 5 دولار او هل 13 جي بي اي بر او اي لا سوتو 600 دقيقه اي 200 فرين قراله sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo